Guddoomaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Marka, Cumar Cabdullaahi Aadam Cumar Mulla, ayaa kormeeray boosajooyinka doomamka kalluumeysatada xeebaha iyo sida u shaqeeyaan. Wasaaradda Kalluumeysiga Koonfur Galbeed oo maalmahan tababaro siinaysay kalluumeysatada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose ayaa isguduwaha waxa uu wax ka weydiiyey kalluumeysatada xaaladooda, sida ay u shaqeeyaan, iyo baahiyaha ay qabaan. ugu horreyn kalluumeysatada ayaa ka hadleen waxyaabaha codsi ahaan uga dirayaan wasaaradda inay ka caawiso. Hadka xoogo koror galbeed noogu imaaday hiil iyo hoob, intaas oo maana ugu darajaysa maasha allahsha nabeediis waxaa cagabti badda aan ugu baahannahay iyo waxyaalaha kale oo badda aan ku isticmaaleyno oo haddana la geli rabo xili badda furaan ee tahay waqtigan uu soo dhow yahay. Soo booqdeen gudoomiyihii wasaaradda Koonfur Galbeed iyo ruutii hogaaminayo. Maanta ayaan xeebta isla joognaa, baahideena iyo waxay aan qabnana aan ku sheegano wixii oo ay ka dabooli karaan, male baahida lama wada dabooli karee, laakiin wixii ay tari karaan inay noogu taraan insha allah, male waanu sugi doonaa bilaha. Cumar Cabdullaahi Aadam Cumar Mulla ayaa sharaxay tababarada wasaaradda bixinaysay iyo muhiimadda ugu jirto kalluumeysatada. Waxaan maanta soo booqday marsadii degmada Marko oo runtii oo ka socoto shaqo aad u ballaaran. Inkastoo maalmahan badda ay xirneed badxireer ugu jiray, baddii hadda waa ay furmatay, kalluumeysatadii shaqadoodii ay dib u bilaabteen. Waxaana haddeer u socotaa shaqada si xawli ah oo runtii dadka degmada Marko runtii waa dad aad u ah kalluumeysato intoodii badan, waxayna aada ugu dheer yihiin xirfadaha qaabka loogu kalluumeysto baddeena. Maalmahan waxaa wadnay xogo iyo kulamo aan la sameynaynay odayaasha dhaqanka iyo kalluumeysatada. Runtii wasaaradda kalluumeysatada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, runtii maalmahan waxaan ku howlanayn xogo iyo kulamo aan la sameynayno odayaasha dhaqanka degmooyinka oo maamul goboleedyada sida degmada Faraawe, degmada Marko, degmada Jasiira. Alxamdulilaah, xogo badan markii annaga aan aruurinay waxaan aragnay baahi badan inay jirto. Kalluumeysatada waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin baahiyadooda in ay yacni si degdeg ah wax loogu qabto oo loogu daboolo. Annagana waxaan haddeer samayn doonaa inaan